رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية حمسة عبدي بري أيها ده فريدو فينت هيلبك حولها الصوماليين اللو إبقين يدلك بغرطوية السعودية العربية رئيس الوزراء أيها كتل ما ميتر لابقول دوفك هيلبك حولها الصوماليين أيها أقلاطي بغرطوية السعودية وحاو حسي إنددك الصوماليين يقنع ستدا أي هيلي دونان دقال يشق أبور كبضان كي لغي هيلي جري دو فينت حولها نول حمزة عبد بري ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya ay xoog saari doonto maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin xoolaha isagoo ugu baaqay ganacsataduna in ay maalgelin ku sameeyaan qeyraadka dalka gaar ahaan dhinacyada xoolaha beeraha kalluumeysiga iyo tamarta Ra'iisul Wasaaraha oo ka hadlay fursadaha suuqa ganacsiga bariga Afrika ayaa sheegay in ku biiritaanka Soomaaliya ee dalalka ku midaysan dalada iskaashiga dhaqaalaha bariga Afrika ay u tahay ganacsatada Soomaaliyeed fursad muhiim ah oo ay tahay in ay ka faa'iideystaan iyagoo leh xuquuq la mid ah kuwa dalalka kale ee ku midaysan daladan waa ka shaqeynay suuqa Carabta suuqa Carabta wa وهي هذا كده بيوه إنه فري هاي وأنا فرنا هنا عن شو الآن بالجلية وفري وطبعا أنا عربتها يو استهلاك أي أباهي هنا وضع كنا نويا لو طبعا فرصة في عري نوته وفرصة قالية أو جست إلا قف هذه السنة هيدا وحكم إذا إست أفريقيا كوميونيتي واحد إنه فرمي طب أفر بقوله مليون oo qof bani aadama ayaan qayb ka noqono marka inagu xogaa yar baan nahay 400 milyan oo dhoofi waxa rabtid business ka ku sameeyso suuq aad u weyn ayaa meesha ka soo baxay oo muhiim ah oo la rabo inay ganacsatadeenu ku baraarugaan una diyaar garoobaan hadda xoolahaynu dhan baa yaala waxay heli doonaan sharciyad waxay heli doonaan identity markii hore isan lahayn wal iska dhici jiray wax raba lagu sameey jiray laakiin now waxay haystaan identity sharciyad bay haystaan Soomaali baanahay suuqana wax ku leenahay xaq baan leenahay intaad idinka leedihiin oo kala marka waa fursad aad u weyn oo ayagana ay ganacsatadeena iyo xoolaheena oo hadda awalba ku jiray laakiin hab oo mashaay hab iska uun raganimo ah ku joogay ya hadda waxay isu bedeli doontaa inay ku joogaan hab sharci ah oo ay xaq u leeyihiin oo ay baasaboorradii kale haysteen iska dhaafayaan oo koodi Soomaaliga la soo bixi doonaan dilay Hukoomada Soomaaliya ayaa dadaal gelisay in dawladda Saudiga ay u golaato suuqyada dalkeeda in loo dhoofiyo hilibka xoolaha Soomaaliyeed kadib markii ay ku qancaan caafimaadka iyo tayada hilibka xoolaha dalkeena taasi oo qayb ka ah qorshayaasha hukoomada dan qaran ee horumarinta dhaqaalaha dalka